sara u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena hoos u dhac laga dareemayo qiimaha kalluunka ee suuqyada magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow oo booqday qaar ka mid a suuqyada Muqdisho ayaa warbixintan ka diyaariyey. Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha la kala iibsado qudaarta noocyada kala duwan, iyadoo ganacsatada ka shaqeysa qudaarta ay haysato daruufo kala duwan oo ku aadan keenista qudaarta. Waxaana shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee iibsada qudaarta soo food saartay xaalado adag ee ku aadan helitaanka qudaarta la keenayo suuqyada magaalada Muqdisho, maadaama qiimaha la gado qudaarta uu aad u sarreeyo. Sare u kaca ku yimid qiimaha la kala iibsado qudaarta ayaa waxaa si weyn u dareemaya dadka danta yar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay arrintaasi ku soo aadeysaa xilli beeraha ay ka soo go-ayaan qudaar aad u fara badan, waxaana beeraha qudaarta ay yihiin kuwo aaran ah isla markaana ay ka imaanayso qudaar aad u fara badan. Ganacsatada ka shaqeysa qudaarta ayaa sheegay in ay keentay sare u kaca qiimaha qudaarta beeraha oo aan la geli karin si ay u soo qaadaan qudaarta qoyaan fara badan ee ku aadan roobabkii sanadkan ka da'ayay ee ka jira beeraha iyo waddooyinka oo badanaaba ay ka jirto ciriiri aad u fara badan. Qaar ka mid a ganacsatada qudaarta ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan helitaanka qudaarta noocyada kala duwan, waxayna sheegeen qiimaha la kala iibsan jiray xilliyadii hore iyo qiimaha isbeddelka ah ee hadda la kala iibsado qudaarta noocyada kala duwan. Bashiir Axmed Kaash, qudaarta hadda waxaa loo soo weyn karaa racii hore oo aan soo oo burburay iyo racaan dambe oo aan weli soo gaarin waddanka oo aan si fiican u soo bixin, intaasaa mataqaana loo soo weyn karaa, iyo wadooyinka xoogaa adkaaday oo qudaartii dadkii beerihii ay xoogaa ku adkaadeen, intaasaa loo soo weyn karaa. Saciida Maxamuud, roob le'en oo ay qaaliga waxaa u keenaan, maqlay in beerihii roobsadeen, roobku markuu day beerihii dhiiqo noqdeen inay ka soo bixi weyday, marka in cagafcagaf looga soo bixiyey, kadibna runeed lagu soo qaaday meeshii caasuu ka soo qaadi jiray, sidaas aawada qarashkaas galay oo tirada badan leh ayaa qaaliyeeyey, sidaasaan maqalnaanaw. Muddooyinkan ayaa waxaa ka taagnaa suuqyada magaalada Muqdisho sare u kac dhanka qudaarta ah, taasi oo saamaysay dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waxayna dadka ku nool gobolkan Banaadir ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la helo ganacsi fadhiya qiimo ahaan si bulshada ay ugu fududaato helitaanka qudaarta. Dhanka kale, waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado kalluunka noocyadiisa kala duwan. Mar aan tagnay, kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqday kalluun fara badan. Kalluunka ayaa bil ka hor qiimihiisu sareeyey, haddana waxaa ganacsatada kalluunka ay sheegeen in uu qiimaha kalluunka uu raqiis yahay xilligan. Qaar ka mid a kalluumaysatada kalluunka iyo bulshada iibsata kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa ka warbixiyey sababaha kalluunka xilligan raqiisku uu noqday. Abdiqaadir Aadan Isaaq. Abdiqaadir Aadan Isaaq, kalluunka ka warran kalluunkan qiimihiisa ma raqiisa mise waa qaali xilligan? Hadda waa raqiis macnaha, hadda qiimaha waa raqiis macnaha, ilaahay noo soo jibiyey. Maxaa soo raqiisiyey? Hadda maxaa soo raqiisiyey? Hadda macnaha Cali Cumar Nimcadde. War nio anigu malayan soo doonto reer Sacuudiyaan ahay kowdi. Marka baylabana waa degan, waa ni xamar ma degani. Marka malaygan Sacuudiyaan u qaadin jiri. Markaan baxayaan shiilin jiri, hore u qaadin jiri. Jumbigan waxaa liigisiin jiri $5 iyo bar. Maantana waxaan maqlaa $4 iyo $3 iyo bar, hadda $15 in liigisii. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.